بل وليبا كودي دي إلا يتو بشا حياد ماركة دا ياقي مرميس وحي يوصا ميسا دي ديوه كالدوان اوصو اديك دون تسوقان قيمة مستنى يا أحمد جودة سوق حياة ماركت لما الفرع يدا يكل يدا هاي مجال ده مقدشة يوصل ميسو ضدك الشعب كا قيمة مستنى يا آد أسو دبية لما أن ضدك سيدا جار كا أسو سوق دونتا سوقا يدون كفايدة استقيمة مستنى بلارن أو لجوس ميجي بقول كي بس صدون لما أن أديك يدا يا لسوقا أحمد حاتم معقول أو أحمد ملك جودة سوق حياة ماركت أيا وحو كور بحنا يا قيمة مستة وحيابها سيدا قار كان لوغو سميجي إيا وحا يكليهين إيا سببتا كانتاي إن قيمة مست بلاران بالوليبا لو سميجي شعبك الصوماليات قارهان شعبك كنو العاصمة دمقدشو سيدا عادة نوع هيدبا بالول بكو ديدا إلا تدبا ديدا قيمة مست أيا وحا نكو سمينا سوغيا دينا حياة ماركت ديكالاهان لايين ميتكا كويا لا دقمدا ودجير قارهان صوبة iyo midka digfeer ku yaala wadada digfeer ku yaala degmada hodan iyo midka talaax ku yaala iyo midka boondheer lagu yaala intaba waxaan ku sameynaa kooda bisha ilaa todobaad qaybin dhimis taasoon ujeedkeedu u yahay ama ogol leenahay in bulshada aan la qaybsano waxyaabaha ku aadan noloshooda aan u raqiisino alaabaha yaala suuqa ee kala duwan sidaa daraadeed suuqa waxaan gelinay qiimid bilis aad u ballaaran ayaan gelinay waxaan rajayn doonaa in laga faa'iideysan doono bulshadeena goolka banaadir ay ka faa'iideysan doonaan iyo waaxigeeda aad iyo aad baan waxaan isla leeyahay markan farxad gaar ayay u tahay oo ah inaan cod dheer ku dhaho suuqa ku soo dhawaada si guud ayuu qiimid misaan u gelinay qof kastaba meeshuu jeclaan lahaa qiimo dhimis oo jirtay oo islaha mar ama meeshaas qiimo dhimis la geliyaa marka soo dhawaada si guud dharka hadii aan lahayn hadii caruur tahay hadii dumar tahay hadii rag tahay intaba qiimo dhimis ayuu ku jiraa si siman kabaha caruurta ka mid ah kabaha ragga ka mid ah kabaha dumarka ka mid ah intaba qiimo dhimis ayuu ku jirtaa waxa kaloo ka mid ah smart kiska waxyaabaha la yiraahdo ayaa qayb ka ah weliba dadka dhalinyarada iyo qof weynba iyo qof yarba u baahan yahay iska maarmeen ee nolosha qayb ka tahay cosmeticska xilligan la joogo iyadana qayb ayuu ka yahay qiimeynimiska waxaa qayb ka ah agabka loo isticmaalo nadaafadda ee guryaha loo isticmaalo iyo toiletka iyo meelaha kala duwan loo isticmaalo ayaa qayb ka ah qiimeynimista iyadana way ku jirtaa waxaa kaloon ka marnayn hilibka oo laf dhabarka ganacsiga soomaaliya ah ayaa qayb ka hadwaan la ariga ama geela ama looda qaybiis kala duwan iyadana qayb ayuu xukun yahay qiimo dhimista waxyaabaha aan ku sameynay waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan ku sameynay householdiga wax loo yaqaano ama maacuunta weliba waxaan idin keenay naqshadihii u dambeeyey ayaa idin keenay oo annagoo ka taxadarayna mar walbaba bulshadeenna inay la jaanqaadaan adduunka la jaanqaadaan annagoo isku dayna mar walba waxaan keenay noocyadii u dambeeyey ayaan idin keenay oon isleenahay guryaha way bilaayaan wax kaloo ka mid ah toyska agabka loo yaqaano oo ah baaskiladii sariiraha baawur yarta caruurta ay ku ciyaaraan ayagana qayb ay kan yihiin stationeriga ayaa qayb ka ah waxaa qayb ka ah farnaajariska wax loo yaqaano haddii ahaan lahayn barkimaha kubarleedyada iyo fadhiga xafiisyada kuraastooda dhammaantood qayb waxay ka yihiin qiimo dhimista waxyaabaha aan ku sameynay waxaan ka marnayn oonan aan rabaa inaan farta ku gudo quuta daruuriga ayaa qayb ka ah haddii ahaan lahaayeen bariisyada qaybahooda kala duwan qayb ayay ka yihiin qaybo ka mid a bariisyada ayaan gelinay ayaana qayb ayay ka tahay waxaa kaloon ka maqan marnayn soft drinkiska cabitaanada loo yaqaano ayagana waxay ka yihiin qayb ayay ka yihiin waxaa kaloo ku jira qiimo dhimista qaybo ka mid ah elektroniga ayaa qayb ka ah waxaan leeyahay marka dadka ku dhaqan gobolka banaadir iyo nawaaxigiisa waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin qiimo dhimistaas oo bilaaban doonto bisha oktoobar ama bisha tobnaad 2024 oo ku eg
كود كبل لابني سكونة إك تضبطها إسلبيشن وحرجينا صفة عن إن أوقف إيسود دونتين إيمان الدونتين إيمان دونتين السوق سوق روح بدن يعني كوسو وين دونا السوق واحد كاسه رأيه معمول إيوه هالوذينه إيوه شغالة وعربسن إن بلشدة سيدا أو قيمها بدن أي أو أديجان سوقة وملان كعجسينين ومال مركز سوق أكود ريمي سيد فرحات قبو إيوه إلمها داوت إسكالو مينين كود ما شاد كران وحكستو إن لها جعليهن إكون راح يسن كران أي حياة كيليسة مركا وحن لها نسود واد أدن مستين أيان نور حيثي شبه لطيفي مقدشو